مسؤولينتان او كاتلتان حزبiga mucaaradka wadani oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska xisbigaasi ku leeyahay magaalada Booreeme ee xarunta gobolka Awdal ayaa ka hadlay arrimo kala duwan. Gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Awdal Maxamed Aadan Suldaan oo halkaas uga horreyntii ka hadlay ayaa waxa uu yiri: hadii culayska iyo dhibta dadka lagu hayaa ay badato oo dadku ay la ciirciirayaan siyaabo fara badan baa maanta dunida ka jirta, khaasatan madaqada geeska Afrika oo shucuubta dulmiga isaga rugto, waana tamaata ku khasbaysa shacabka reer Soomaaliland iyagoo aan gaarin doorashadii inay maanta sameeyaan sida shucuubta qaar sameeyeen Suudaan oo kale imka ugu dambeysay. Waa la yaqaanaa dictator ninku sii socda halka ku dambeeyo. Umar al-Bashir Kuubar buu ku xidhay baa xal war ugu dambeysay. TDRS buu xukumay madaxweyne Muuse Biixi sanad isagoon talin baa shacabkiisii maanta inay bannaanka u soo baxaan ay dirqi in yar ku joogaan. Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee wadani Maxamed Sadiiq Dhame oo signa hadalka qaatay ayaa wax walaac weyn uu ka muujiyay qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaankaba. Inkastoo kulmiye uu ka cagajiidayo oo aanay suuragal ahaynba markaad eegto qaabka uu socday inay doorasho dhacaynin, Saami Qaybsigi gobolkani lahaa xaq uma laha reer Awdal inay xildhibaano 13 mitala, xaq uma laha reer Awdal in beelaha dhexe ee Soomaaliland jiri 6 ku dhow ayagu lahaalaan reer Awdal aan la dhageysanin. Waxay reer Awdal xaq u leeyihiin in Saami Qaybsiga madaxweynuhu uu ku dhaco, uu ku dhiirado oo la helo saamigii gobolkani uu lahaa iyo xildhibaanadii mateli lahaa tira ahaan tira u dhiganta gobollada kale. Awdal iyo Soolba xilweyn la iskama saaro, Soomaalilandna salli baad moodaa ka soo duubaayo darafyada. Annaga xil weyn baana saaran, dhalinyaradu mustaqbal weyn bay Soomaaliland ka leeyihiin. Waxaanu jecel lahay Soomaaliland inay qurux badato. Xogayaha garabka dhalinyarada hoseyna halkaasi kaalay xukuumadda haatan talada dalka haysa ku dhaliilay in la ilaawo dadkii danyarta isla markaasina ay la daalaa dhacayaan sixir barar iyo meoshadii oo qaali ku noqotay, taas oo sababtay in bulshadii maanta Soomaaliland bari ilaa galbeed ay la tiicayso maceeshadii oo halkeedii taagan. Maanta waxay ahayd in maceeshada iyo dollarkaba hal mar la wada jibiyo oo isla socdaan si ay dadku iyo shacabku ay u awoodaan inay mar wax wada iibsadaan, ay u awoodaan in dhaqaalahooda yar ee soo gala ay wax ku tarasadaan. Dowladdu xataa la'aan kama hadal arrinkaana waanu ku cambaareynaynaa in ay wax ka qabato sixir bararka iyo dollarkan hoos u dhacay. Xogayaha duulistii hawada ee xisbiga mucaaradka ee wadani Nuruddin Diini oo sayna hadalka qaatay ayaa waxa xukuumadda Soomaaliland ku dhaliilay inay gabi ahaanba ay meesha ka saartay inay ka warhayaan isla markaasina ay dib u furaan madaarada uu dalku leeyahay oo kaliya uu sheegay inuu shaqeeyo madaarka Igaal. Run ahaantii meelaha la taaban kara ee gobolkan, maadaama uu yahay gobol muhiima oo dalkan aynu jaarkanahay Jabuuti iyo dalkan aynu jaarkanahay Itoobiya, xuduudala leh ganacsigiisa iyo socodkiisa wax kor u qaadi lahaa madaarkan Booreeme ee Aadan Isxaaq, kaasoo runtii muhiimad weyn u leh dadka reer Booreeme. Wadad inta badan qurbaa ku nool, ganacsigiisa iyo socodkiisa intaba kor buu qaadi lahaa madaarkaasi. Dowladdu waxay moodaa in si toosa ay wax dhay haddii yihiin ee dowladda ama siilaanyaha noqdo ama musabax kulmiyo oo kulmiyo. Haddaynu idna xilligii ciyaal 79-kii wiigi 3 jeer buu garoonka diyaaradu fariisan jiray, uu shaqayn jiray xilligii riyaalka daalka. Marka waxaan oran karaa si uu ka caloocday garoonka Hargeysa ciyaal social buu kaliya shaqeeyaa. Meel alternative ah oo dalka lixdiisa gobol kala furan ma jirto. Barqa Jaamac Xisbi Batoon afhayeenka xisbiga mucaaradka wadani oo hadalka soo gudaanaday ayaa wax uu ka deeriyay sida uu sheegay xaaladda ugu sugan ee xabsiga dhexe ee gobolka Awdal, waxna ugu tilmaamay jeel kaliya taa ku yaalla magaalada Booreeme iyo gobolka Awdalba. Jeelkaasi waa kii Ingiriisku dhisay. Hadda waxaan u galnay waqtigii roobabka, gugii baa curtay, ilaahay raxmad khayr qabtahay nasiyo, gugaa curtay jeelkaasi. Nambarkii ama dadkii maxaabiista haya loogu talagalay si nabadgelyada u sugnaatay ay ku jiray waqtigaa iyo dadka maanta ku dhaqan gobolka Awdal waa isku kulaabmaya. Jeelkii maxaabiistii ku jirtay uu ku diroorminaya wuu yaryahay, dumid baan uu dhowyahay oo wuu daalay jeelku. Maxaabiista inta laga soo qaadaa xabsiyadii kale magaalada lagu xidhaya
waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda kulmiye talada dalka haysa aanu leenahay waxa koowaad ee aad ka shaqaysaan ha noqoto daryeelka muwaadiniinta. Maxamed Xasan Ismaashid, Bare Telefishanka, Ariel, Boorama.